Puntland way Puntland ma ka abuureysa waayo meel uu sir wasiir Puntland soo gali karayn madaxweyne Puntland iman karayn uu ka soo galo Itoobiya ka soo galo hadii la yiraahdo hadii la yahay maalmo ciibil xaraa lagu soo toobaray ba een buuhooda soo galay waxaan u maleeyay in nabadgelyada waa ka nabadgelyada waa ka tan lahayn nabadgelyada ka tan lahayn xilibaal Cabdixakiin Cumar Faarax Budeeyo oo ka mid ah xilimanada golaha guurtida Soomaaliland oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa waxa uu maamul goboleedka Puntland ku eedeeyay in magaalada Buuhoodle ay ka wada khalkhalgali amni darro waxaana ugu baaqay maamulkaasi in amni darrada ay ka wado Buuhoodle faraha kala baxdo Puntland way Puntland ma ka abuureysa waayo meel uu sir wasiir Puntland soo gali karayn madaxweyne Puntland iman karayn uu ka soo galo Itoobiya ka soo galo hadii la yiraahdo hadii la yahay maalmo ciibil xaraa lagu soo toobaray ba een buuhooda soo galay waxaan u maleeyay in nabadgelyada waa ka nabadgelyada waa ka tan lahayn nabadgelyada ka tan lahayn iyagaan baaq u diraya waxaan leeyahay faraha ka qaada dadka buuhooda kama talaysaan awood kuma lihidin nabadgelyada darada waxa yeelay baa leh oo dadka shacabka buuhooda waxa yeelay waxba tarimaysan idin waxa yeelay haddaad yeel wey haddaad arinta yeel weydana cawaaq kii baad idin kaale buuhooda soo aan u sheegay waa gobol xasaasiya meel la nabadgelyo darro waxba lagama qabto aan lagu nabad Soomaaliland waa dowlad nabadeed wey awl waxay doonaysaa nabadgelyo darrada ka hortagaysaa nabadgelyada waxay ku qabaysaa ciidankan ayaa ku cusbaan wixii Soomaaliland xukuumad ka jirtay ciidankan ka jiro maaha misaakiimid taa ku saxaa uu soo biiray undhe tayadiisa iyo tayadiisa soo biirtay laakiin weligeed Puntland waxay ku lahayd saldhig bay ku lahayd maasha dowladda federaalka ay ku lahayd dowladda Itoobiya oo xad ku badan ku lahayd Buuhoodle maaha gobol adeer cid gaar ka talisa maaha waxaynu ognahay in cid kale degan tahay oo ay xasaasi ay tahay marka waxa weeye inta kasta ha deganaatee annagu waxaan dirayaa golo guurti ahaan xildhibaan ahaan waxaan dirayaa baaqan dirayaa u yahay nabadgelyo gobolka la ilaaliyo haddii la ilaalin waayo cid ay wax kaga qabanayaan oo dadka degan wey odayaasha waxgaradka cuqaasha nin garboodka waxaan leenahay dadkan maalinka soo meelaha ka soo dalalmoonaya waxaan ku soo tababarnay xeraadaan ku soo tababarnay ama waxaan ku soo tababarnay muqdishoan ku soo tababarnay meeshana waanu ka taleena kama talin karaane oo reer naftiina iyo dadkiina u turabaan leen dhinaca kale xildhibaan Cabdixakiin Cumar Faarax Budeeyo waxa uu shacabka magaalada Buuhoodle ugu baaqay inay ilaaliyaan nabadgelyada isla markaana ay ka hortagaan cid kasto amni darro ka wada gobolka Buuhoodle laakiin meel gacmo badan ka taliya weyn waa la wada ogyahay maadaama sida ay tahay inaku awal waxaan ku baaqaynaa insha Allahu tacaala in dadkaasi nabadgelyada la ilaaliyo awal nabadgelyada wax ka qaadsan ma jirtaan dadka meelaha uga soo darafyada uga soo duulaya ciidamada isku magacaabaya iyo kuwa deegaanka waxaan ugu baaqaynaa inay nabadgelyada Buuhoodle ka taliyaan hadday ka talin waayaan inayna baaq nabadgelyo darro dirin hadday diraanna in ayna waxba ku helayn nabadgelyo darradaas ee cidda wax ku noqonaysaa deegaankooda gurigooda iyaga ay tahay marka waxaan ugu baaqi lahaa anigu shacabka reer Buuhoodle waxaan leeyahay nabadgelyada ka taliya nabadgelyada ka taliya oo tashada taladu sidoo kuma jirtaa maalin banni oo ka yimid meelan uusan ka talin lahayn isagu ka soo galay Itoobiya ka soo galay inuu idin yiraahdo waa idigu maamulayaa ah uu nabadgelyadina wax u yeelaya waa arrin khaldan weyn wax suurtagal ah maaha arrintaasna waxa xukuumadda Soomaaliland way ogtahay dadka saamkina waa ogyihiin fiiro gaarna waa lagu hayaa haddii nabadgelyo darrada idinku aad abuurtaanna waxaad ogaataa inaad idinku baaq dibteenayd nabadgelyo darraha dadkan falqadada wada ee nabadgelyo darrada wada ee ku soo duulaya shacabka reer Buuhoodle iska qabta waa la lagu hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.